iyadoo xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ah ee Soomaaliland 12 bishan iyo maalin Khamiis ah ay dalka ka dhigeen barnaamijyo ay ku dalbanayaan in doorashada waqtigeeda lagu qabto ay ku qabteen dalka oo dhan isla markaana ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii barnaamijyay ayaa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo goor dhaweed war qoraal ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku wargeliyey shacabiga Soomaaliland iyo gaar ahaan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka in maalinta berriya aas qaran oo loo sameynayo dadkaasi geeriyooday ay ka soo qayb galaan aaskaasi qaran oo loogu sameynayo xawalaha haleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Musharrax Ciro ayaa warkan qoraalka ee uu soo saaray ee uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi wargelin waxaan ku wargelinayaa shacabiga reer Soomaaliland ee karaamada iyo sharafta leh iyo taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ah ee u cudiyo wadani in maalinta berriya aas qaran loogu sameynayo mujaahidiintii ku geeriyooday rasaastii ay xukuumaddu adeegsatay shacabkii sida nabadda iskugu soo baxay ee dareenkooda doorasho cabirayay maalintii Khamiistii ee 12 bisha August goobta lagaga tukanayo masaajidka tabliiqa waxaana lagu aasayaa xabalaha haleeya ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo warkan kula wadaagay shacabiga Soomaaliland barta uu ku leeyahay Facebook. Dadka ku geeriyooday mudaharaadadaasi ayaa gaadhay 7 qof waxaana muddo 6 caana maala oo ka soo wareegtay geeridooda ay ku jireen talaagado iyagoo ku kala geeriyooday magaalooyinka Hargeysa, Burca iyo Ceergaabo. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.